shirkadda Dairy General Trade ka ayaa kamid ah shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay xarwo ganacsiyeedkii maanta ka furmay hotel gulada magaalada Hargeysa ee socon doonta inta ka dhig bisha barakeysan Ramadaan. Shirkadda Dairy General ayaa waxay maanta ku soo bandhigtay xarwo ganacsiyeedkan ee saliidda idil oo lagu sameeyo dalka gudaha iyo Breska Amira iyo dharka noocooda suudharka. Qiimo dhimista ee macaamiisha u sameysay shirkadda Dairy General Trade ka iyo waxyaabaha ku cusub xarwo ganacsiyeedkan ay ku soo bandhigeen waxa warbaahinta la wadaagay Mustafa Maxamed Cabdi oo ka mid ah saraakiisha u sar sareysa ee shirkadda Dairy General Trade Co. waxaana hadalladiisa ka mid ahaa mahadle maanta isugu keenay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ama reer Soomaaliland ee kasoo qayb gashay carwadan weyn ee maanta loogu talagalay in looga faa'iideeyo 15ka dambe Ramadaan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliland dhammaanteed waxaan idiin diyaarinay haddaanu nahay bahda Dairy General Trading Company inaanu idiin sameynay qiimo dhimis aad u wanaagsan oo runtii maanta ah fursad aanu leenahay dadkii inta badanaad wax ka iibinayseen ama ganacsatada ahaa ama ummaddii Soomaaliyeed ama Soomaaliland dhammaantoodba inaanu dib wax ugu celino. Waxaanu maanta mar labaad idinku bishaareynaynaa in aynu idiin timid saliiddii idil oo ahayd saliid ama waddankeena lagu sameeyey waa warshaddii koowaad ee laga sameeyey Geeska Afrika. Runtii aniga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliland dhammaanba waxa farxad weyn inoo ah inuu waddankeena yeeshay wax soo saar. maanta dunidu waxay ku tartamaysaa waa wax soo saar weyn. Wixii aynu soo saarno unbaynu wax ku leenahay. Ta ugu muhiimsan ee maanta faa'iidadeennu ay ku jirtaana waa taa weyn. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaynu intaa iyo in ka badanba ay ummaddeenna Soomaaliland ay wax soo saarkeennu kordhiso. Haddaanu nahay marka annaga Dairy-ga ama Safolka ama idil maanta waa taas way muuqataa wax soo saarkaygii waa saliidda muuqata waa saliidda wanaagsan tacab badan baa naga soo galay. Tacab kasta soo galay maanta saliiddii waa taas. Waxaan idiin haynaa kala qiimo dhimista ka mid ah Bariis Amiiriga baa ka mid ah Conflagaski baa ka mid ah waxyaaba badan uu Dairy-ga General Trading uu keena maanta. waxaan markaa ugu bishaareynaynaa mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu 15ka cisho ee carwada ka dhiman ama bisha Ramadaan ka dhiman uu Dairy-ga idiin samayn doono qiimo dhimis aad u wanaagsan. kuma koobno oo keliyata Dairy-ga wuxuu hayaa waxa raashinka, Dairy-ga wuxuu hayaa dharkii, wuxuu hayaa suudhashii, wax alla wixii rag oo dhan. kuwaas laftigooda waxaanu samayn doonaa qiimo dhimis iyaduna gudaha ay ka socotaa. marka haddaanu Dairy-ga nahay Dairy-ga General Trading mar walba ummadayada waxaanu leenahay wixii aanu ka qaadnay inaan wax ku celinno jecelahay. waxaad waddankaaga ku samaysaa way ka wanaagsan tahay waxaad bannaanka soo dhoofiso. taasaanu ummaddana ku dhiirigelinaa ganacsatadana aanu leenahay waa kartoon la keenaa qiimo ma lehe aynu waddankeena wax ka soo saarno. taasaynu ku dadaalaynaa dhammaanteenba Dairy-ga idin leeyahay intaa bisha Ramadaan inooga dhiman soo dhowaada gacmo furan iyo Bariiska Amiiri oo ah bariiska bariisyada ugu wanaagsan. bariiskaasi runtii waa bariis inta badan Amiiri waa bariisyada ugu wanaagsan ee maanta waddankeena yimaada number one weyn. isaga laftigiisa waxaanu samayn doonaa qiimo dhimis wanaagsan in maalinta ciidda waxaanu jecelahay guri walba laga kasbo. waa Cali Qamacari sawir qaasir farxanooto telefishinka Star Hargeysa.